madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa xariga ka jiray wadooyin laga hirgeliyay magaalada Burco, kuwa kalena dhagax dhigay intii uu ku sugnaa magaalada Burco. Waxaana ka mid ah wadooyinka uu xariga ka jiray madaxweyne ku xigeenku wadada jaamacadda Burco iyo wadada Wadnaha Bartamaha magaalada. Waxaana madaxweyne ku xigeenku dhagax dhigay wadada Seylada iyo wadada xaafadda Hodan ee koonfurta magaalada. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa sidoo kale soo kormeeray dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco, oo ay la dhaceen madaxweyne ku xigeenka iyo waftigiisu habdhaqanka dhallaanka dhagoolayaasha. Madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici, wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye duqa degmada Burco, iyo Maxamuud Xasan Caynaasho oo sarkaal sare ka tirsan bahda waxbarashada gobolka ayaa meel fagaare ah kala hadlay ardayda wax ka barata dugsiga Sheikh Ibraahim oo ay dhigtaan in ka badan 5,000 arday. Waanu maanta aad ugu faraxsanahay mashruucii maamul daadejinta ee uu madaxweyne ku xigeenku jambiyoonka ka ahaa ama uu ka ahaa guddoomiyaha, inuu sidii loogu talagalay uga hirgalay degmada Burco wasaaradda waxbarashada, uu uga hirgalay shalay waxaanu dooranay wafdiga iyagu uu madaxweyne ku-xigeenku horkacayo inaanu ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada haddaan nahay taa ama kelmadiisa uu ku qabto iskuulka Sheikh Ibraahim oo ka kooban primary iyo dugsi sare oo ay dhigtaan 5,000 arday ay dhigtaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee niyadda wanaagsan ee ay u soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa oo sharaf iyo karaamo ku leedihiin sida wanaagsan aad maartay imtixaanadii sannadkii la soo dhaafay, aad dugsiyada dowladda aad ugu noqoteen lambarwaax ugu noqoteen. Taana aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Waxaana rajaynayaa inaan insha Allah sannadaha soo socdana dadaalkaaga ka sii wadaan ood noqotaan dugsiga dugsiyada hogaamiya Soomaaliland noqotaan yaa idiin rajaynaya. Degmada Burco niminay in sidii adeegyada bulshada ee degmada Burco kor loogu qaadi lahaa oo mashruuca maamul daadejinta Soomaaliland uu ka wado oo isa kalashanayaan 5 hay-adood ama 6 hay-adood ee hay-adaha caalamiga ah, dowladda Soomaaliland dowladda dhexe iyo dowladda hoose dowladda hoose ee Soomaaliland isa kaashanayaan. Ayaanu furgalinay si adeegyadiina idin quseeya idinka ee waxbarashada ee caafimaadka ee biyaha ah ee leyrka ah ee dayactirka iskuullada ah sidii loo hagaajin lahaa ayaanu kormeer inaan u niminay. Maaha aad gaar u mutaysateen, waa ilaahayna abuuray baa ummadda ninba in qayb siiya. Waxaan leeyahay dhiggiina ama dhalinyarta kale ee la midan, waxaan leeyahay reer Soomaaliland inay ixtiraamaan maadaama iyaga ilaahay inuu maanta dhiga siiyey looma waayine. Waa ummadda waxa la isku eegayaa in la isku cibro qaato oo la isku ixtiraamo oo ka cagahala iyo ka maanta indhahala iyo ka dhagahala ilaahay uma waayin, laakiinse ilaahay isku keen miisaamaya ama isu keen eegaya keena waxaysta iyo keena fakiirka inaan isku tixgelna. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayaan baahiyaha ka jira dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco, oo ka mid ah dugsiyada tirada yar ee ku yaalla Soomaaliland, ay wax ku bartaan ardayda laxaadkoodu aanu dhammayn, gaar ahaana dhagoolayaasha. Ali Daahir Maxamed Boos, TV Universal.